السلام galbeed aad baad u mahadsantiin waan ognahay dhibaatada dhacday waa mid aan la soo marin ilaa 1997 hata dhibka maanta imaaday lama qabsan roob iyo daad waxaa noogu dambaysay intan gaaro 1961 haddii magaalada intaa way ka yarayd deginka intaa wuu ka yaraa dhibaatadii markaa ka imaatayna way ka yarayd ilaa maanta meel walbaa la degay biyahana waxay gaareen meeshii 61 ay joogeen marka waa idiin tacsiyeynayna wixii dhibka imaaday ilaa waxaan idiin sheegaynaa annaga hay-adaha dowladda nationalka wixii dhibkan horta meel walbuu ka dhacay kenya oo dhan buu ka dhacay maanta haddaa aragtiin wasiirka oo imaaday oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo direen waxay ku tusi arrinta gaaris inay muhiim laga dhigay meel walboo kenya ayadana ugu muhiimsanta oo dhibkan meel walbuu ka dhacay marka meel walbana waa nala ogyahay dhibka annaka inuu dhibkeenna inuu jiro wixii laga qaban kara laga qabto diyaarad jeeshkaa imaatay tii baliistaa imaatay wasiirkii waa kuu imaaday majority leader wuu joogaa annakii dowladda county waan joognaa markaa waxna laga hakran ma leh dhibkanna waa dhib xag ilaahay ka imaaday oo bini'aadam tabartiis waa iska yartay midda nala siman waxaa weeye uun dhibkan laba meel buu ka imaaday roobkii oo ilaahay keenay iyo biyihii oo kenjen ay xidheen kenjen notice ay bixiyeen gaazeedkay ka sheegeen dadweynehay u sheegeen anigu waraaq bay ii soo qoreen county commissioner waraaq soo qoray waxay dhaheen biyahanagii baan soo sii daynaynaaye ogaada haddii nin intuu waraaq kuu soo qoro ku dhihi waan ku dili rabaaye ogow ee diyaar u sii noqo mid aan yeelayna ma anag waxaan goosannay isniintanaytow wakiil baan la hadalnay daraad maantaba xakamadda diyaar bay ka dhigayaan isniintana kenjen kootini baan geynaynaa halkan gaaris annakoo ka weydinayno inay bixiyaan 40 bilyan oo shilin oo qaraamihiina gaaray wixii dhibaatana gaartay isniintana waxaan rabnaa annakoo dhan inaan kootiniga iskugu tagna sifaan loo ogaado adduunka waxaa mid dacwo aan wadanno midaan raalli ka nahnay inuu dhibna gaaray inuu xaqayna uu maqan yahay oo 50 sano uun ay sida noogu soo furaayeen waxaan rabnaa kootina isku maan anigana wakiilka inuu dhaarta ayada imaadaan ina ka ballanqaadi ilaa yidhaahday insha allah marka walaalayaal waan ognaa iskuullaha waa la furayaa cunta 1,000 matres baan gadaynaa maanta haddii ilaa yidhaahdo oonu qaybinaynaa dadka meelaha degan insha allah cuntana way taallaa laakiin dadka deeqda ilaahay baa ku gaari karaa waxyaanu baan gaaraynaa ilaahayna tan wuu naga bixini waanan guryaheedaan ku noqon doonnaa inta waxaan dhibkan uu ka dhammaana waa idan garab taagnaynaa waad mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan soo dhoweynay wasiirka devolutionka eugene wamalwa aad baan ugu mahad celinaynaa asagoo kenya oo dhan u siman oo dhibkana meel walba u jiro maanta u xishay inuu meeshan imaado oo uu idiin keeno inuu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo direen oo arrintan wax ka qaban karo bwana waziri tunakushukuru karibu tunajua hii shida iko Kenya yote lakini umechagua kuwaidinia president na deputy president kuja hapa kuona watu wetu na shida yao na kuja na usaidizi tunakushukuru karibu zungumza na asante sana